munaasabadan ballaaran oo ay mid ay ku qalin jabinayeen 13 arday oo baratay xifdiga qur-aanka kariimka iyo xadiista rasuulka islamarkaana ka qalin jabiyeen markaska ansaar oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee lagu barta diinta islaamka ee ku yaalla magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka burco mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta culimowdiin macalimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee markasku soo maray iyo ardaydan maanta ka qalin jabisay maamulaha guud ee maraakiista al-ansaar macalin ismaaciil nuux cali markaskani isagoo magaca uu xambaarsan yahay magac ka duwan xambaarsan waxa uu ka aasaasmay halkan aynu taagan nahay waqti laga joogo hadda muddo aad u dheer 2011kii dhammaadkiisi ayuu halkan dhidibada ka taagtay isagoo magaca uu xambaarsan yahay magac kale ah aan magacan aan ahayn waxa uu soo maray maraaxil iyo muuqaallo iyo waqtiyo iyo duruuf kala gedisan oo mid waliba uu kula soo kulmay la dhaqankiisa iyo ka gudbitaankiisa waxa uu ahaa markas dhidibada u taagay xaafadan inay noqoto mid kitaabka ilaahay oo mujawada lagu diraaseeyo ayuu noqday waqti xaafadan ama deegaankan ay yarayd in laga soo helo maraakiis lagu barto qur-aanka ilaahay oo mujawada oo la saxayo dhawaaqa xuruuftiisa iyo kelimaadkiisa waxa uu soo ahaaday oo uu soo xambaarsanaa magaca madrasatul ansaar muddo ku dhow 8 sano intaas kadib markaskani waxa uu qaatay maraaxishiisii dambe iyo inuu isu beddelo rug ka guda ballaadhan siduu ahaa oo uu sameeyo faracyo kala duwan oo uu mid ka yahay faracan aynu maanta joogno ee xafladdiisa iyo maamuuskiisa iyo qiimaynta ardaydiisa ka qalinjabisay aynu joogno waxa uu marayaa markasku marxalad aad iyo aad u wanaagsan marka laga yimaado midhihii uu horu soo saaray waan ka mid ahay anigu oo ay ka mid yihiin ardayda macalimiinta wax ka dhigta qaarkood oo ay ka mid yihiin maraakiista ugu waaweyn xaafaddeennan macalimiinta haya qaar ka mid ah kuwaas waxay ahaayeen midhihii uu soo saaray ee ummaddan uu uga tegay ee ay ummaddani manaafacadsatay maanta waxa uu marayaa tiro aad uga ballaadhan siduu ahaa waqtigii hore celcelis markaska faracyadiisa kala duwan iyo qaybihiisa kala duwan ee ku la dhigto hadday tahay gelin dambe iyo hadday tahay gelin hore iyo hadday tahay habeenkiiba waxa uu marayaa arday 200 dheeraada oo faracani uu ka mid yahay faracyada ugu ballaadhan oo 120 wax ka badan ardaydiisu ay marayso ilaahay baana awalan wa aakhiran aan u mahadnaqayna ugu mahadnaqayna inuu noo suurta geliyey mansabka iyo meeshaas aanu gaadhsiinay kuwaanu aadka u jeclaynay ahaa ardaydayada iyo kuwaanu qaadnay mas-uuliyadooda ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo kaashanayna waxaa noo suurta gashay in ay maanta noo qalin jabinayaan oo ay noo soo baxeen oo midhihii aanu u dadaalnay ay ka mid yihiin oo aanu goosanayno tiradhan 13 arday oo qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala khatma mubaaraka oo mujawada oo tajwiidka iyo sida uu qofku ugu dhawaaqaya kitaabka ilaahay karaankayaga intuu gaadhaya aanu ka dadaalnay inay hortiina ku sugan yihiin geesta kale waxaa munaasabadan ka hadlay uguna hambalyeeyey ardaydan ka qalin jabisay maanta xifdiga qur-aanka kariimka xildhibaan suldaan jaamac nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco isu duwo ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka togdheer culimowdiin macalimiin iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu maanta ka qalin jabisay markaska al-ansaar waxaan xaqiiqatan farxadda la wadaagsanayaa maraakisul ansaar litaxfiid alqur'aani alkariim hadday tahay maamulka iyo macalimiinta hadday tahay wiilal iyo hablaba ardaydan wejigoodu ifayo iyo hadday tahay waalidiintii ku soo tabcay iyo marti sharafta kale soo ajiibay
inay ka qayb noqdaan xusida Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaadayo ardayda laabtooda uu galayna waxa weeye niyada loogu dhisayo waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiinla faraxsannahay awalan ardaydaas waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa kuwii kitaabka Ilaahay ku sugnaada ee sii fidiya allaha ka yeelo macallimiintii ku soo dadaashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana abaalkooda jazaa khayra allaha ka siiyo ardayda maanta qalin jabisay ee quraanka Ilaahay ka qalin jabisay waxaan kula dardaarmayaa inaanay sidaa ku dhaafin oo aanay odhanin de waynu dhammayna quraankii aynu halkaa ku dhaafno waynu inaga dhammaan ee inay waxa weeye quraanku haddii aad aanad sii wadin oo aanad sii xiftiin oo aanad mar labaad xiftiin oo mar saddexaad xiftiin inay tahay shimbir baalka lahayo oo ay shimbirtaa baalka lahayo ay duulayso dhexdeed sii deyso waa munaasabad farxadeed waxa lagaga hadlayaana waa kitaabkii Ilaahay ardaydaas quraanka xiftiyey ee kitaabkii Ilaahay dhameeyey ee Ilaahay u suurta geliyey oo u fududeeyey inaynu u ducayno macallimiinta iyo maamulkii wax soo barayna aynu u ducayno waalidkii ku soo tabacayna aynu u ducayno Ilaahayna aynu ku mahadino saddexda afarta qodob unbay noo yaala aniga ku hadlaya afka ardayda ka qalin jabinaysa maraakiisul ansaar waxaan halkan mahad aan dhammaad lahayn uga mahad celinayaa marti sharafta kala duwan oo ay ugu horeeyaan waqtiga ka socda dowladda culimaawdiin waalidiinta sharafta leh sida ay noogu soo horeen waqtigooda qaaliga si ay noogula qayb qaataan farxadda iyada ayay ka dambeeyaan sidoo kale waxaan halka mahad gaar siinayaa macallimiintayda sharafta leh بالله من الشيطان الرجيم إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك مراكز الأنصار معمولها مع اللبين تأيي أرضي دبا ووهم بلين إياه وهود عين إياه مناسبة دان فنتي قروح ربا دان شرفت لأي قيمة هوين لأ أيان فنتي وقوهم بلين إياه وحنو هم بلين إنا دان يرضا يريد قراك إلهي دميسي وحنو لأن هاي إلهي يدوكو أنفعو في آخرة با ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in annagana nagu waafaqaan iyo jiilkeeda ka dambeeya ee waalidiintii dhashay macallimiintii soo barbaarisay ee quraanka xafidsiisay iyagana waxaan leenahay jasa kallahu khayran jaza awalan waalidka waxaan oranayaa ardaygiina laba arrimood ka ilaaliyay laba ka ilaaliya laba hooyay dhigayso aday caruurt mar walba ku ag fadhida way raashinkii wadaysaa halkii loo hooyeynayana waadaysaa ee yaa marka la soo daalo lagu soo noqonayo laba ka ilaali ilmahaaga qolku waa waxa weeye saaxiibka ilmahaaga yuu la saaxiib yahay almaru ala diini khaliili qofku wuxuu leeyahay dhaqanka qofka saaxiibkiisa saameyn buu leeyahay ilmahaagu yuu la saaxiib yahay waa inaad ogaataa haduu wanaagsan yahay ilaahay mahadnaq weliba saaxiibkiisanaad ugu la sii saaxiibo soo dhaweyso gabagabadii waxaa la guddoonsiiyey 13-kii ardayga ka qalin jabisay xifdiga qur-aanka kariimka shahaadooyin maxamed bashiir nuur greeg ariel tv burco